kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba halkan waa da'uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadda soomaalida xilligan waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doono oo aanu diirada saari doonana waxa ugu waaweyn xukuumadda federaalka soomaaliya ee uu hoggaamiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo maanta ku dhawaaqday warka naxiyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka iyo madaxweynaha soomaaliya lacagtii mar sii horeysa laga qabtay imaaraadka carabta oo hadda rooble uu qorsheynayo in dib uu ugu celiyo sidee ku suuragelaysaa arrintaasi xilligansa maxaa ku soo beegay si qoto dheer ayaan u eegi doonaa warka ka soo baxay maanta ra-iisul wasaare rooble sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa durba taageero uu arrintaas uu ka helay mucaaradka soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda oo iyaguna taageeray in dib loo soo celiyo xiriirkii u dhexeeyay imaaraadka carabta iyo weliba soomaaliya sidoo kale daawadayaal waxa aanu idiin soo gudbin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa maxay kaga jawaabtay villa soomaaliya warka ka soo baxay ra-iisul wasaare rooble ee ka nixiyay farmaajo qoraal caawa ka soo baxay madaxtooyada soomaaliya oo arrintan looga hadlay ayaanu idinla wadaagi doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa si guud waxaan u eegi doonaa imaaraadka carabta iyo weliba dowladaha kale ee carabeed gaar ahaana qatar cidda dan u hayso soomaaliya farmaajo iyo rooble oo hadda u muuqanaya in ay ku hardamayaan taabagelinta qorshayaasha qatar iyo imaaraadka carabta siyaasadda soomaaliya oo weji cusub yeelanaysa ayaanu falanqayn doonaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey madaxtooyada soomaaliya warkan oo si weyn isagu loo filayay mar un inuu soo bixi doono ayuu maanta ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka waxaana maxamed xuseen rooble si cad u sheegay in xilligan ay xukuumaddiisu xoogga saari doonto soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey dowladda imaaraadka carabta oo iyadu si weyn wayihii ugu dambeeyey siyaas ahaan ay isku hayeen villa soomaaliya imaaraadka carabta oo mar caawinaad badan siin jiray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay gaabis uu ku yimid xiriirkeeda 3 sano oo lasoo dhaafay ma jirin wax xiriir uu ka dhexeeyey imaaraadka carabta iyo weliba soomaaliya qoraal kooban oo maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa lagu sheegay in xilligan ay diyaar u tahay xukuumadda federaalka soomaaliya in ay soo celiso ballanqaadna ay ku sheegtay in dib ay ugu celinayso dhaqaale horey looga qabsaday imaaraadka carabta wasiirka gargaarka ee dowladda federaalka soomaaliya oo maanta la wareegaysay gurmadkii ugu horreeyey ee abaaraha loogu talagalay oo dal carbeed ka yimid ayaa waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble rooble ayaa ballan qaaday in uu soo celinayo xiriirka imaaraadka kala dhexeeya soomaaliya sidoo kalena waxa uu rooble sheegay in xilligan ay dowladdiisu xoogga saari doonto sidii loo celin lahaa dhaqaalihii imaaraadka carabta ama lacagtii imaaraadka carabta ee ku dhoweyd 10 milyan ee dollarka mareykanka ee mar sii horreysay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ay ku qabatay dowladda soomaaliya sanadkii 2018 saddex sano ka hor ayay ahayd markii lacagtaas imaaraadka carabta laga qabtay walow dowladda soomaaliya aysan wax faahfaahina ka bixin lacagtan markii la qabtay kadib ha yeeshee dad badan waxay aamineen in arrintaas ay curyaamisay xiriirkii u dhexeeyey labada dowladood ee soomaaliya iyo imaaraadka carabta imaaraadka xilligaas waxa uu soomaaliya ka taageeri jiray arrimo badan waxaana ka mid ah taageerada uu siin jiray dhismaha ciidamada iyo weliba kaabayaasha adeegyada ay u baahan yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed dugsiga tababarka ee jeneraal gordon xilligaas waxaa gacanta ku hayay tababarkana bixinayay dowladda imaaraadka carabta ciidamo badan oo imaaraadka uu tababaray ayaa halkaas ka soo qalinjabiyay qaarkoodna xilligaas tababar ayaa u soconayay ha yeeshee xiriirka xumaaday ee labada dowladood waxa uu sababay in imaaraadka carabta la amray in gebi ahaanba ay dalka isaga baxdo taana waxa ay keentay inuu gebi ahaanba burburay calaaqaadka labada dowladood u dhexeeyey isla xilligaas waxaa xusid mudan in madaxtooyada soomaaliya ay boob iyo bililiqo kula kacday qalabkii iyo weliba dadaalkii ay jeneraal gordon ku bixinaysay imaaraadka carabta waxaana taasi sidoo kale ay keentay in ay imaaraadka carabta joojisay dhammaanba taageerada ay siin jirtay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed intaasi kadib dad badan waxa ay isweydiinayeen imaaraadka carabta kadib farmaajo muxuu qorsho u hayaa ciidamada xoogga dalka iyo guud ahaanba taageerada carabta uu ka heli jiray beddelka imaaraadka carabta si aan gambasho lahayn waxaa ugu gashay villa soomaaliya dowladda qatar taas oo markii horeba iyadu taageeri jirtay dowladda uu hogaamiyo farmaajo
هيا شي بحيتان كي إمارات كعربتا كدب وحا أي قدر لوري تدمانبا هوليه أي قمنجر تا إمارات كعربتا يدو مركاسي كفا إيدي سنيسي هبع سنان تا هدولاد فرماجو أي كيستا يوليبا بربور كوي مدحريكي سماليه كلاد حيي إمارات كعربتا دولاد قدر أي أدقال نوع وليبا وحا أي ود يقضي مدحويناها سماليه دولاد ديسا وحانا تاسي اي كنتي امدادكو اي سوين شك وقادان حريك قار كاي او دحي فرماجو اي قدر هدبه دي آنو كسو اللابنو ارنتا كسابسان قو آن كمان تكسو بحي رئيز الوزارة الصماليا دربا وحا تاقيري اسلامر كان بوغا دي قار كم ده دادك سيدا وين اونعب سياسة ده مدحوين فرماجو دادك دربا تاقيرا ده موجيي اي قرالات اسدبجو قاسو ساري وحا كجرة مدوغا مشارحين تاه معارض كاي الصماليا قرال قلن كدن بأي ما أنت معارض كأي سو سارين وحا أي كشيغين إن أي بغادين يان سوعلين تحريركي إمارات كأي سوماليا إرز الوزارة الروبلة وكود واقي سيدو كليه وحا أي مدوغ مشارحين تو شيغين إن أرنتان أي دبا أفريسو إن لسحو قلداد بدن أو أي هوري أغشي فيلا سوماليا قرال كمدوغ مشارحين تا وحا أفري ودو ينا أي كود يردين قار كلاو كمده مدح ده معارض كأه إما ملقبل ده لبدا مامول قبلاد اي متانها لوغو يرا واجوبالان اي بنتلاني قرالو ساعاد اسكدو اي سوسارين ايوغو نوحاي كو غرب استاقين قو آن كريز الوزارة او قاتي اي كسابسان سوعلين تا حريكي اماراتك عربتا مدحتو يدا بنتلان ايوهو قامي سعيد عبدالله اهيداني ايا طلاب بوغادين لكو تلمامتي قو آن كاسي مدحويناها جوبالان احمد محمد اسلام احمد مدوبي او اسنا لكل ميسا فيرك اماراتك عربتا اي سوماليا أي قرال مدح تويدي سالة صوردي قال لغو شيغي إن أحمد مدوبة وكفر حسيني هاي سوعلين تحريركي ودحيجي إمارات كعربتا يوليبا صوماليا تاسو حي موجين إسا إن دين عيدان أي سوين إيوغو قدنين يين مرؤون إن لغا قادو نفسنا إيو هلاان سوعلين تحريركي إمارات كعربتا وحا حسين مدن إن دين عيدا هادا سود ويي إمارات كعربتا سوعلين تحريركي لالها إن يهين إنتو دبادن كوال لغو حمنجري أما لغو تهمو إن أي حرير هو سل اللي يهين إمارات كعربتها ولب أي مال جلسو خارك مدى مدحة مدوغة مشارحين تمعارض كي الآمن سنية إن دقال أي كهلان إمارات كعربتها ما مولادة قروا وإيا كسما يأيونا وحا لأفهم سنية إن أي دقال آن يرين أي كهلان إمارات كعربتها وحانا دقال هاس إمارات كو إبلاو دلنا عيدان تاني مركي أبر مري حرير كيلا لهذا فيلا الصمالية يدو مركاسي دنيني سيني هشو ودكالي او اي ميشا كغساري كرتو فرماجو ما دام او فرماجو كور استاقي دنه هدي اوليبا عرمي اي كودة تي دلكا دادكالي او براه بلوشاد يوغونا قرالكو غري وحا اي بوغادين انتو دبادن قرال كهريز الوزارة اي بلانقات كيسا ولو اي جيران داد ايغو كهري ميد ارنتن داد بادن وحي ليهين قوان كريز الوزارة وكل واقعي وحا او الباب عصب افريا سياسة دا ومودوينكي وقدن بيابا عن عقب بوران كتاقنين oo xaal keedo u ahaa allo sahal iyadoo ay sidaasi tahay oo si weyn loola yaabana go'aanka Roobla uu qaatay iyo taageerada dadba ay muujiyeen dhinacyada mucaaradka maamulada qaar ee Puntland iyo Jubaland ay ugu horeeyaan ayaa waxa caawa sidii caadada u ahayd Villa Somalia ka soo baxay qoraal kaas oo muuqanaya inuu yahay jawaabta go'aanka uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya qoraalka Villa Somalia ayaa lagu ogeysiiyay ama uu ku lagu socodsiiyay niraadii gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka waxa qoraalkan la ogeysiiyay xarunta warfaafinta wa xarunta warbixinada maaliyadda xeerlaaliyaha guud ee qaranka gudoomiye ku xigeenka bangiga dhexe wasiirka maaliyadda iyo xitaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qaybta ogaalinta ama ogaalka lagu soo daray qoraalka ayaa ciwaan looga dhigay ujeedo amar ku saabsan lacagtii lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cade mudane gudoomiye sida aad la socoto taariikhda markii ay ahayd 8 Abriil 2018kii waxay adda amniga ay ku qabteen garoonka Aadan Cabdulle lacag dhan 9.6 milyan oo dollarka Mareykanka oo ay sheegeen hay'adaha amaanka in sifo aan sharci ahayn dalka lagu soo geliyay tani xilligaasna oo bangiga dhexe hayo lacagtaasi ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Villa Somalia sidoo kale qoraalka kasoo baxay Villa Somalia ayaa lagu yiri maadaama ay lacagtaasi dalka ku soo gashay hab aan waafaqsaneen hammaanka maaliyadda ee dalka iyo shuruucda caalamiga ee isu gudbinta lacagta taas oo iyadu taabaneysa amniga qaranka iyo xasilloonida dhaqaale ee dalka waxaa mamnuuca
إن جوان أو هل مسؤول جاري لجو بحيا العتاسي يذا أو آن المرسين هنان وفقسن شروع ذا ذلك يا لجو يرقرالك هدبا وحان كفر يا جدومي إن آن العتاسي لجو بحين قسنا ذا بنك قد حيا ذلك أي لجو يرقرال كان كسب حي مدحتو يذا ونقص إحنا مدحوين محمد عبد الله فرماجو قرال كاس صوب حي كدب دد بدن وحا اي سويدين يعني سيدا سورة قلع يكون قون كرتو إن روب لدع العكتاسي او ديب اوغو عليو دولة دي امارات كعربتا تاس او يدو نقون كرتها ديو كو قوليستو إن وود اللي يهي وحو لبين وسمين كرو سيدو كلا وحا دربها قرال كفيلا سماليا كصوب حي كدب سوين لو هذا الهيا وحا فرماجو حلقان قبيا اي او ادونيو إن دلكا مركله إمارات كعربتها أنا فرصت له سين إني جلانجل كويلاتو دتك قار وحياة من سين إن العكتاس قبيهم به عيسان هدا كجرين قسند الدولة ده سك استبها هاتي هدي أنا سكوا بنديب وقول لا بنو العكتن حل جل قبني وحارز الوزارة دلك كا حسن علي خير حتى بقول أنك ربل أوقاتي مي هاي مد ينا لقفة ذي حين يو حكومة دي رئيس الوزارة خير ما دام الربل وأمن سين هالعكتاس إن سئ عن شرعي هين أي دولادو كلو وريكتي خير مجرو حل قاس إلا يهدى واح وراه أو سوسار وكو أدن قبشاد العاق تاسي مركا لقريبو هذا اللو أي ورباهنتا أي سيان قار كميدا هيا ده أمان كو حل قاس إيكا قهل ليان العاق تاسي هذا بدادكو وحي سويدين يان محايتا جوابتا كلي أفران رئيس الوزارة محمد حسين الروبلي كدي مركي مدحوين فرماجو أو دارنسان العاق تاس قرشي لغو لبح لها إنو ديارين أي الروبلي إنو قبيهان بهر gudoomiyaha ee warqadan lagu socosiyay isagu hadda maxaa u furan yey tahay cida amarka uu ka qaadanayo maroobla hadii uu yiraahdo lacagta bixi in uu bixin karo mise farmaajo hadii uu yiri haki in uu hakin karo iyana waxa uu noqonayaa mid laga warsigo go'aanka gudoomiyaha bangiga dhexe uu qaato rooblana sidoo kale waxa ku dhiman jawaab kale oo iyana suuragal ay tahay xilliyada soo socda inuu ku dhawaaqo taas oo ku saabsan go'aanka villa Soomaaliya kasoo baxay dib waxa uu soo cusboonaanaya waraaqaha iska soo horjeeda ay iswadaarsanayaan dhinacyada iyagu isku haya siyaasadda ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadaba dawadiyal wixii dheeraad ay ku soo kordha macluumaadkan ku saabsan imaaraadka iyo lacagtiisa in loo cilinayo oo roobla iyo farmaajo hadda isku hayaan waxaan idin kula wadaagaa.